بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحاب تقالي جاي كحرو يوتيوب شانل كان فيس بوك كان يولي مقفل البو فيديو انا قال ولا لي يقول دمان وان سو دوين يا ولا شي ده ملالكي سوماليت حطيت هاي ملكي كو هريسي ادرك فيديو كان مقالد ان يولي برامجنا وحن كان عصنا ان انا سلامتنا لا دافن سلامتين ان وحوا ان شانل سبسكرايب كريد ان شاء الله ديلان بيل كفرتو ان لا جوكتو ان شاء الله ديلان مو سدا يسلم دولا لي وحن كان عصنا ان الفيديو سي شير جرس الله جرسان كومنت ان نور يبتم دينا يسام وحت سلام سلام حتى سؤال انه قبطان ان شاء الله ديلان مو وحن سو ديتنا كتوا مسالين نبينا الكريم اصحابي واحد بسنتين ان فيديو كسميه ان ولي رياكشن هاي وان معناه محل فكر كانك عبريني ان فيديو اي سو دكتي اميره قرح مركه مغيده وان قلت اسمه قرح ما ارت ان قبل هرو واقون وان لا سعودي شانل كيد وكنا لكن ادنا اسمه قرح مو ايغا سوف كتا ملينا اميره قرح يا ليرا قبدا فيديو كان كاد لا اي واكنا ان شاء الله دي لازم كبدا ايدن دغيسه دونا وحن رجينا ان عودكي بيراتون واي فيديو غير وحال لي عودكا وغابي هي شيكن شيكينا مرنا بريسا قفا وحو سو دهي عودكا وغابي مركي فيديو كم واي فيديو اد يو دينا سدار كي سان وا 23 مينيت ان شاء الله دي لازم سغودن كم ود هذا الكرينا قيب كم دا ين سو قال دونا و مهم سنتي اني ادي اد الى يابسي ايان وحي نلا غدبون ان شاء الله دي لازم كدي دونا ان ان هرو قلنا دي لازم عدد كاسات المبو أربعة بعيب عليه بدأ صمت كل شيء لأن أصحابي إنه هو حركتين عدد كي عدد كي عركتين عدد كي كهلا سوحوا هاي عدد إحدى كارو نكتي أيو درتي أو سو سناب شات كا سناب شات كم كو صور ديجي كدي منا عدد كي كلا قاتي أو وريد شيء أصدقوا هاي علشان لعكتي دي دي وحبان صور ديري مرك إن شاء الله تيلا محرب تاني إنه بروف كريسو عدد كاسي ماشي كي مادين راشي سجال بني هرونا سكوكي عتكي لعركة عتكي فيك مين على عتكي فيك مهرو معنا بلوه هذا عتكي فيك مهين كسمارك تروح اللي بيجواب يروحي أنا أوكي أنا أخريه عنو عنو جاي قبيله أيضا بهسيا عنو جاي قبيله إلهي كعبسو دي جاي قد عن كاي ويا حق أيو كولي هاي الله كعبسو ناق بري ويكا تيجي كرتا ويل كاي تشعل أبوني موتوس بليس ورك صد وحن وورك وفي عنا الشيخ حتى علماء حتى هذيك وعدينا يعني هذي عروت هذا كله هذا يعني ورك يكون إيه لا يعني وقبل ويك هتيجي ساعة جورزتين أيضا بواك الله تجين لكن أنا عنو جاي إلى شو لما لها مرك محور عاصم he's not my son وعنو كاس توسا وداخلنا يدو علقة من يكور وليكتي وحده مرك عاصم he's not my son سجعت هاي سماها إنجليش إنجليش وحكوا الله يو and go bitch وعل كايغا جيس لمر علشان ايه يدي هاي وعل كايغا ميلاها سلمر ويري عنو قاد عنو قيغا ما ابي عنو قيسة هو يدي سوحو كلها لما هاندي انو عنو قيسة اسلانتا وشالي حاس كيسة هيدا وقرو جوكت انو بيتش كتل مامو بيتش وحن واي تدكينا المعنام حالا وحلقيا باينا علشان شرموتي وحاس ايه سيدي ايه دو ترجنتي لكي ماها واو واتن اقوحن واي وحواي وحلو مجا عبا literally literal meaning اللي رادا وحى literal meaning وحواي and bitch وايجا of أو معناها محلها هي حل رادا أو female كهواي معناها ايجا female كأنا تقول تلمانتو and حاس معناها محلها هي قف حاس كوي هذا حرر كل شيء عن جاي سا وح في عن مانتي نرجع ورك سمعه محن هذا مركلة هدا إلى سو هذا شيء بلاغ أتهاي تونس عرور وحيس أسعتو لي هاي الفيريا هدي هذا مردم بيسوى على بلاغ أيام كسارة يا هوكلة متانا يا إيس أسعدو متانا يا معناه محل إسلامي كلا إذا ليس ويل كان وما بهني آسم وما بهني أسيجا إيه باهن and هدنا إيه يدو كعلي أما شرموتي وحرب تبعته نعده يقدر عنو جاي واحد كل هذا شبهه een ana mahallaha ay barimaxad ka sugey marka ila waxan social media way aniga waa weynaaday 20 sano gaaray intaan ay wax la shan arkay mahad ka sugey marka aniga ay mahad ka sugeysa hooyadii ayaa waxa ku tilmaantay bitch fiidiyow horan waxa uu hadlay aniga hooyadii sidaad ula dhaqanto ayuu maxaa mahallaha ay asaguna yahay fahmisa aniga dad hooyadii istaxgaliso hagaajiso hadda waxba haasin hadduu afwana isan kula hadlaa waxba ma hayo walaalay aniga macnaa maxalla aniga waa raba laakiin waxba aan u hayo malaha waa dhiga taadeed waxba yeenin laakiin sidaan inaad qof kula hadasho jirtaa aniga ay tiraa wicilka ay geesiga lamar islaanta aan ku dhashay aad beech ku timaanto wax sax ma aha habiirate hadii waxa macquul hadii la yiraado calaashan waa dadku
wax way geli karaan, waa dhihi karaan message-kan inuu soo dirayaa og, way dhihi karaan, laakiin mainly uma malayn maayo calshan inuusan ka imaanin u malayn maayo. Fahmisa? Okay. Markaas wuxuu dhahay xaaladaada saasi, iyadaa waxay dhahday subxaana allah, xaaska xaaladaada saas mi marusa, xitaa umaysa jawaabin isagoo canugeedii wicil ku tilmaamay. Hadda qofka hadduu ta canug ka oo la yidhaahdo wuu ka shakisan yahay canuga, canugu wuxuu samayn karaa, waxaa jira DNA ayaa jira, dunyadu way hormartay, maleysia waa laga yeelaa, wuxuu dhihi karaa canuga aan ka shakisan hal ii baaro waa macquul, xitaa iyadoo aysan macquul ahayn bidiin diinta islaamku maba jirtaba, calshan inaad canugii tiraahdo waan ka shakiyey maba dhici karto, macquulna ma aha. Mafahmisa? Waxaabaa canugii inaad calshaan canugaaga waa inaad haddii guur kuugu dhashay oo macnaha maxaa la xaaska gabadhan adigu isqabtiin hadduu dhashay ayaadan bixtaa wicil ku tilmaami karin bidiin, waa xaran aa ku tilmaamto, haddii xitaa qof kale dhalo canugaagii waa. Fahmisa? Adi maxalkaagu leeyahay wuxuu kaaga sokeeyaa kii aad adigu, haddii tusaaloo kale diinaan laga hadlayo mugt, kii adigu aad xaaraanta ku dhashay ayaan xitaa kuu banaanay inuu dhaxalkaaga la qaybsado caruurtaada, inuu caruurtaadii aad tiraahdo canugeygu waayo aad tiraahdo kii aad xaaraanta ku dhashay waaya. Laakiin kan oo macnaha maxaa la adii gogoshaada ku dhashay, intaas xitaa gogoshaada hadduuba ku dhashaba waa canugaaga, dhaxalkaaga wax ku leeyahay, waa dhiigaaga dhacaanka, saasuu ku yahay babidiin. Haddii kale hana sheegan yaac gabadhii saas ku leeyahay, 200 hadday dan kuu tahay qaado, haddii kale hana sheegan yaac gabadhii sidaa ku leeyahay. Waxaa laga hadlayna waa canugiisa biilkiisa ya. Waxaa la horto jelmada karkarka waxaa ka keena kuleelka, ani miskaxina aqilla ma fahanti, markaas xaala sheekadani yaa idinkaga dhigan. Marka waxay bruuf karaynaysaa warkiida iyadoo dhahaysa calshaan usoo diraysa iyadoo waxaa jirto 200 iguma filna, codka siduu soo dhigo waxa waa 200 iguma filna, canuga xitaa macnaha maxaa la daawadiisa gurigiisa meesha hooyan lahaa waxo dhan isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Ninka hadduu gabadha furo 3 bilood intay cududa ka baxayso, haddii aanan macnaha maxaa lahay qalad gelin, horta muddo kooban waa inuu gabadha kafaalo qaadaa. Mafahmisa? Oo biilkeeda bixiyaa inay cududa ka baxaysaan milaaya inay tahay, intaas waa inuu gabadha ogaadaa oo biilkeeda si toosa u bixiyaa intuu sii jiray. Laakiin hadda meesha waxaa ka muuqata in macnaha maxaa lahay xitaa canugiiba uba dayacayba. Haddaa maanta waa ka hadlaa, haddaa dhaho sheekada dhan inta beriyaa ka kacaa, laakiin inta muhiimsan idin sheego, ha isdhegaysano, inaad dhegeystiin aa rajeynaa. Videogaan wuxuu noqon doonaa videogii ugu dambeeyey, igu horreeyey inaan ka hadlo, hal mar aa ka hadlaa, waxaamarkaa dhali kadib ani haddaa been hal been aa sheegaa meesha aa fadhin, nabad ma iga kiciyo. Okay, warkeedan soo koobayaa, waxay leedahay gabadhani video waa dhegeystay, gabadhu waxay leedahay anigoo macnaha maxaa lahay dallan oo dhaawaca oo macnaha maxaa lahay canuga laygu soo qalay ayuu yidhi Ethiopia aadayaa, ayeyaday ayaan soo fiirinayaa, ayeyadiisna ma aadin, Turkiga ayuu ka dhacay oo macnaha maxaa lahay meeshaas ayuu rabay inuu aroos ku galo. Waalidiintiisa wacdeen ninkii aaway, ayeyadiis ayaguna si fiican iguma jawaabin ayay leedahay. Message-kan hadda maxaa waaye dan, okay, ilaa saacadan ma seexan ayay tiri mugta. Markaas wuxuu ku yidhi dan ayaa u seexanay, waa qof laga yaaba inay xanuunsan tahay oo dhaawac ku yaala, subxaana allah, kuma hayn karo ani, ayadu wuxuu leeyahy kuma hayn karo, sabab uusan u hayn karin inay jirto waa macquul oo ayagu gooniya, laakiin danaa u seexanay waa wax kale dee. Marka waa inaan xal kale raadinaa, isma hayn karno, isma hayn karno, horta dhib ma laha, intaasu dhib ma laha, waa inaan xal kale raadinaa, isma hayn karno, haddiisan calshaan wax kale gooni u yihiin oo iyaga khilaafaad jira, isma hay karno, waa iska macquul, waa caadi, dadku waa kalatay karaan. Horta iga qabo, laakiin telefoonka in laysku dhegeystaa waa ceeb, horta iga qabo qof weyn, sidii qof weyn u dhaqan, marka isla hadalno, xal way imaanayaan, iga qabo sidaa rabtid way dhacaysaa ila hadal. Hadda qofkii communication-ku aad ayuu muhiim yahay, waxaa qabtid inaa sheegtid waa muhiim. Dadka usoo sheegay calshaan in leo aroos galay dadkay ka ogaatay iyada, gabadhan filsan xaaji ay ku qoran tahay ayaa waxay soo dhahday wiilka Amiira aabbihiis caawa gabar kale buu aroos kula jiraa, hooyo unbaa la rafaadsan ilmaheeda, alle idin xafido abbaayo, maasha allah. Calshaan waxay leedahay iyadu way ogtahay, gabadhan way ogaatay, way ka warhaysaa, yaa u sheegay subxaanallah, dadka soomaaliyeed waxaa waa sirdoon caadi waa, iyaduna ma oga calshaan canuga ayay macnaha markaas dhashay. Ma fahmaysaa? Markaas canuga dhashay waa umul ay kula jirtaa, gabadhaana intaan usoo qortay ani, marna
haydihin ifur okay aniga marna haydihin ifur oo yiri ma fahmaysa hadda aniga marna haydihin ifur laakiin waa maqli weysi camal $100 ka badan uma awoodo meherkaadana meherkaadane waan kuu yaryareena $100 aan bishi ku siinaya canugu ku siinayaa canug yar ayadaa mas-uuliyaddiisu saaran tahay waa tuu gabadha markaas furay ilaa cudada ay ka baxayso oo calashaan ay qof kale nin kale guursan karayso mas-uuliyaddiisa isaga ay saaran tahay mas-uuliyaddeedu iyada ay saaran tahay intaasna iska hayso ayay dhahda marka bishii $200 ayaan ku siinaa meherkaada calashaan meherkaadan kuu yareynaa bishiiba $200 aan ku siinayaa okay maxaa yeelay barwaaqada ku kibirtay inaan ku tuso waaye alxamdulani alxamdulilah waan haystaa lacag waan haystaa laakiin meherkaagan kuu yaryareena haddii xitaa lacagaa haysatid oo adigu waxba iyadu ogoleen meherkeed maa wada siisid haddana wallaahi aroos weyn dhiganaa aroos weynaan dhiganaya hadda waaba maxaa kaa dhaarisiiyey marka arooska ka baxo lacagtaada kuusoo diraa cafisa iga tahay baad maxaa cafisa adaa lagaa rabaa inaad dadka cafis weydiisatay adaaba miskiintan dhibaataysee okay marka asxaabay inaan ku dheereeyo marab horta intaasa ugu weyneed gabadha jariimo weyn ayaa ka muuqatay intaan haddii waxaanu ay sax yihiin cod kasta oo iyadu soo dhigtaa dhib ma lah